مدحوينها الدولة ديغان كصومالي دا ايتوبيا مصطفي عكتر وقيب اللي باحكا قادن ايي حيصد مقالة اللاسعان وضي حارون تقوبل كصول ايا كسو ورقلي ايي قراد دادا كولان دينا عاتليفون كا اهو ديح مرايه اني ساند ملتري وعصرياه ايتوبيا كتاقير تاي كموريا دا صومالي لان مادامو قعصار ايليهين لبضان وضانا وارين تاسي اسو حبكا قبن كريوي مستر عكتر هالكي ايي هدبا كدن بيسي تاقيرا دي سي او لقرب تاقنا حلوفة دا باريقا صول اوود دي ساو نغوطاي برا ساب قبول شخصيقا كان سيدي لوكالا ديراي عيدا كان لايو بوليسكا اي حالة دي ساو سي درساطاي وربحين تيننها ايي نكسو كوبي ناقود باداسي علاقات سو چرينا ايا كده حيي لبا ايو صدن كي سندود او قدن بيسي دولة دا ايتوبية ايو جمهورية دا سومالي لان كاسي او قاري هيرو شاقي ريس الوسارة ملا سناوي سومالي لان عيد كستو او مدنما دا ايو وذا چركي دا كسو هرچي دا اينا ايقونا كسو هرچي دان واي دفاعيان ايا مدوين كي او قدن بيسي حي صد مقالة دا لاسعان وضي حارون تا قوبل كسول وحق ايب لباحكا قادن ايي اولا تومينا كاها مصطفى عكتر والدولة ديغان كا سومالي دا ايتوبيا كا احمد حويني كاسي او اوود دي سوانا سيداسي او سي بورنين ما داما او شروع دا ودن كا ايتوبيا مركا لا ايغو يا اسمام القبلية ديادا اي لا اوود يهيم برساب مد حويني ياشا مامو لادو مصطفى عكتر ايا واحا سو افبحضي انو قيب لباحكا احا حي صدا مقالة دا اللاسعان ودي حارون تا قبل كسول حكومة دا سومالي لان ايانا وحا اي كاقود بيسي دعوة دا استبتشوغا كواسي او اي دولة دا دحل وداكتي سيدا او كلا وحا تري عدي مرد ايرا دا او كل فاقنا دعوة دا هاسي او اي قيب كا احايين عيدا موه ليو بوليس او لغاس وقبتي مقالة دا اللاسعان ودي حارون تا قبل كسول كواسي او سي رسمي اللوغو ريتي اي دولة دا دحل ايتوبيا labadan mandaqadood ee geeska Afrika deriska ka ah ayaa ay nabadgelyadooda iyo xasiloonidooda isku tiirsan tahay sidoo kale na waxa ay leeyihiin cilaaqaad dhinaca ganacsiga nabadgelyada ah iyo ciidamada ah kaasi oo soo jireen kan horeeyay madaxweyne Mustafa Akhtar intii aanu dawlad deegaanka Soomaalida iman ciidamadii la yuu booliska guud ahaan ba deegaamada wadanka Itoobiya ayaa la kala diray taasi oo salka ku haysay dacwadihii Soomaaliland ay ka gudbinaysay dawlad deegaanka Itoobiya iyo dana siyaasadeed oo uu kala ahaa raisul wasaaraha wadanka Itoobiya hase yeeshee Soomaaliland ayaa dawladda Itoobiya si rasmi ah uga xaal marisay dhaqdhaqaaqyadii iyo khaladaadkii uu ka geystay madaxweyne Mustafa Akhtar magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool iyadoo ay labada dawladood arintaasi si hoose uga wada hadleen qodobo diblomaasiyadeed oo aan warbaahinta lala wadaagi karin isku qanciyeen hase yeeshee qeyladhaan ayaa ka timid madaxweyne Mustafa Akhtar taasi oo ku aadan garaadada bariga Sool waxana uu sheegay saanad military oo casri ah in Itoobiya ku caawisay Soomaaliland taasi oo uu sheegay inuu isagu waxba ka qaban kari waayay hase yeeshee aanu u yaraysan oo uu kala hadlay raisul wasaaraha wadanka Itoobiya loona sheegay inaanay arrintaasi wax u taalla isaga ahayn sida ay goob joogayaal warbaahinta xogogaal u xaqiijiyeen hadalkiisa waxa uu ku soo koobay Mustafa Akhtar ogaanteed lahaada anigu se waxba ka qaban kari waayay tanina waxa ay ka mid tahay guulaha diblomaasiyadeed ee ay Soomaaliland ka gaadhay geeska Afrika iyo deris wanaaga u dhaxaya iyada iyo dalka Itoobiya waxa kale oo aan meesha ka marnayn awoodda calanka tawxiid kale iyo cid kasta oo kasoo horjeesataa inay wadadan ku dambeynayso guulaha laga gaaray xasilinta xiisadda magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool ayaana iska soo daba dhacay ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.